Itoobiya oo sheegtay inay fashil lasay weeraro khasaare badan geysan lahaa oo Al-Shabaab ay doonayeen inay ka fuliyaan magaalada Addis Ababa. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Itoobiya oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay in weeraro argagixiso oo laga fulin lahaa gudaha waddanka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, la fashiliyay, shakhsiyaadkii weerarkaasi fulin lahaana gacanta lagu soo dhagay. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Itoobiya Birhanu Sigaye waxa uu intaasi ku daray in shakhsiyaadka falkaasi loo qabtay ay yihiin kuwa xiriirka leh ururka Al-Shabaab ee ka dhaqdhaqaaqa gudaha dalka Soomaaliya. Shakhsiyaadka la qabtay oo aan tiradooda la shaacinin ayuu xeer ilaaliyuhu waxa uu sheegay inay doonayeen inay qaraxyo ka sameeyaan goobaha ay dadku ku badan yihiin, balse sida uu sheegay lagu guulaystay in gacanta lagu soo dhigo ka hor inta aysan weeraradaasi fulinin. Shakhsiyaadka la qabtay qaarkood waxaa la sheegay inay xiriir la leeyihiin ururada xagjirka ah ee caalamiga, ayuu yidhi. Shakhsiyaadka falkaasi inay sameeyaan isu diyaarin ayay loogana shakisan yahay inta ay fulinse waxaa gacanta ku soo dhigay sirdoonka qaranka Itoobiya, sida uu xilaaleeyuhuba sheegay. Waxaana shakhsiyaadkaasi lagu qabtay dokumentiyo muujinaya weerarka ay damacsanaayeen, qaabka ay u fulin rabeen, iyo xog kale oo muhiima oo kooxdaasi la xiriirta, sida ay wax u damacsanaayeen haddii ay wax u dhici lahaayeen. Waxaa ka dhalan lahayd khasaaro naf iyo maalba leh, ayuu xeer ilaaliyuhu mar kale u sheegay. Dhowaanna waxaa la shaacin doonaa faahfaahinta ku saabsan falalka argagixiso ee lala damacsanaa gudaha dalka Itoobiya iyo weliba cidda ay yihiin kooxahan doonaya inay wax fuliyaan. Waxa uu xeer ilaaliye Birhanu uu shirkiisa jaraa'id ku sheegay in 10 bilood ee lasoo dhaafay la qabtay hub sharci darro ah oo ay ka mid ahaayeen 21 dabajeex, 277 AK-47, 33 kun oo bustoolada ah, iyo rasaas ka badan 300 kun. Waxaana sidoo kale la qabtay, ayuu yidhi, dad loogu shakisan yahay falal musuqmaasuqa oo ay tiradoodu gaarayso 56 oo malaayiin dollar dalkaasi kalluunsaday. Sidee u aragtaa sheegashada dowladda Itoobiya ee ah inay fulisay weeraro ay Al-Shabaab la damacsanaayeen dalkeeda? Mahadsanid.